gudoomiye ku xigeenada xubnaha golaha wakiilada xubnaha golaha wasiirada mas'uuliyiinta gobolka iyo degmada saraakiisha ciidamada culimada saxaafadda iyo dhammaan martida kale ee ka soo qayb galtay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu mudanayaalay mar weyn salaan kadib waxaa sharaf weyn ii ah inaan hortiina imaado maanta oo aan si rasmi ah u furno kalfadhigii 13aad ee golaha wakiilada dowladda puntland iyadoo aan warbixin idinka siin doono arrimaha amniga iyo siyaasadda iyo xaaladda puntland iyo guud ahaan soomaaliya mudanayaaliya mar weyn mudana guddoomiye muddadii labada kalfadhi u dhexaysay dowladda puntland waxay ku jirtay xasilooni amni mid dhaqan dhaqaale marka laga reebo saamaynta colaadii maamulka soomaalilan ka wadeen magaalada laascaanood oo ilaahay mahadiis ay dalka dadka degaanka khaatumo soo afjareen 25-kii agoos 2023 mudana guddoomiye mudanayaaliya mar weyn puntland waxay maanta taagan tahay dhammaystirka geedi socodka isbeddelkii siyaasadeed ee ay naawilayeen shacabka muddo 25 sano ah taasoo ah riyada iyo rajada qof kasta oo reer puntland ah in loo xaqiijiyo xuquuqdiisa dastuuriga ah bulshaduna yeelato awood ay ku soo doortaan matalaadooda golayaasha dowladda haddaba haddii aynu dib u milicsano kalfadhigii 44aad ee golaha wakiilada puntland waxaan hortiina ka jeediyey barnaamijkii xukuumadda 2019-2024 ayna ansixiyeen labada gole ee dowladda oo halbeegna u noqday la xisaabtanka xukuumadda yoolka koowaad wuxuu ahaa in isbeddel siyaasadeed laga hirgeliyo puntland 2019-2024 kaasoo ballanqaadkiisa afaraad ahaa hirgelinta nidaamka dimuqraadiyeynta iyo xisbiyada badan oo ay puntland ku soo taamaysay tan iyo markii la aasaasay oo hadda laga joogo rubuc qarni mudanayaaliya mar weyn annagoo ka duuleyna ballanqaadkaas waxaa sannadkii ugu horreeyey magacownay guddiga kumeelgaarka ah ee doorashooyinka puntland waxaa ilaahay mahadiisa inay puntland ka qabsoontay doorashadii dowladaha hoose oo ay ka dhacday 33 degmo oo ka mid ah gobollada mudug nugaal karkaar sanaag bari haylaan iyo raas casayr haddaba waxaa lagama maarmaan ah in ay golayaasha dowladda xisbiyada siyaasadda ururada bulshada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ay ka qayb qaataan dowrkooda kaga aadan doorashada loo madlan yahay sidoo kalena la qadariyo mas-uuliyadda guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka wixii talo iyo tusaale ahna iyaga lagu biiriyo si loo ilaaliyo hufnaanta iyo daahfurnaanta doorashooyinka dadweynaha mudanayaaliya mar weyn waxaan hortiina ka caddaynayaa sida aan marar badan sheegay inay xukuumaddu diyaar u tahay in aanu qabanno doorashada lagu ballansan yahay ee dastuuriga ah waxaan xasuusinaynaa muwaadiniinta danaynaya inay isu soo sharaxaan golaha wakiilada iyo madaxtooyada in ay ku kalsoonaadaan codka shacabka iyagoo ku tartamaya sida ay qabaan xeerarka doorashada iyo dastuurka ayna ka fogaadaan wixii carqalad gelin kara xuquuqda muwaadiniinta dadka reer puntland ay u leeyihiin inay wax doortaan lana doorto haddaba waxaan rabaa in aan uga mahad celiyo doorkii golayaasha dowladda gaar ahaan golaha wakiilada isbeddelkii ay ku sameeyeen dastuurka puntland si ay ugu dhoweeyaan dadkooda talada
iyagoo uga tanaasulay shacabka xuquuqdoodii ay u lahaayeen in ay doortaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka sidoo kalena waxaan uga mahadcelinayaa shacabka Puntland ee noo muujiyey taageerada iyo garab istaagga iyagoo ka shaqaynaya masiirka Puntland mudanayaal iyo mar weyn furitaankii kalfadhigii 12-aad ee Juun 15-keedii waxaynu isugu nimid iyadoo uu daadanayo dhiigga shacabka gobolka Sool oo ay Soomaaliland ku duqaynayso madaafiicaan kala sooc lahayn waxaa si arxan darro ah loo burburiyey masaajidadii cisbitaalladii guryihii goobihii waxbarashada taasoo ay ka dhalatay in dadkii ay noqdaan mid la dilay mid la dhaawacay iyo mid barakacay dadkaas oo ahaa birmageeyadii isugu jiray caruur ciroole haween culumo dhaqan iyo abwaano oo ugu dambeeyay allah u naxariistee abwaan jaamac kadiya cilmi maanta oo taariikhdu tahay 25-ka Oktoobar waxaa 2 bilood oo buuxa laga joogaa maalintii ay dadka khaatumo iska dulqaadeen maamulkii sida bahalnimada ahaa u leynayay shacabka waxaa kaloo iyagana guul ah in ay SSC khaatumo ku sugan tahay xuduudda degaanadooda ayna dariskooda ugu baaqayaan nabad dadka reer khaatumo waxa ay ka badbaadiyeen shacabka Soomaaliyeed damacyo lagu xagaldaacinayay midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed mudanayaal iyo mar weyn waxaan maamulka Soomaaliland uga digaynaa dubhoorinta colaad beelaysan waxaan ugu baaqaynaa inay nabadda la qaataan dadka dariskooda ee khaatumo ee ay dariski yihiin sidoo kale waxaan u soo jeedinaynaa dowladda Soomaaliya inaydan mar dambe mar kale dhagaha ka tiran abaabulka iyo hurinta colaadda ay wadaan maamulka Hargeysa kaas oo sababi kara colaad sokeeye dowladda Puntland waxa ay beesha caalamka gaar ahaan qaramada midoobay uga mahadcelinaysaa la socodka xaaladda gobolka Sool mudanayaal iyo mar weyn dowladda Puntland mar walba waxay u taagan tahay dhismaha dowladnimada Soomaaliyeed oo mid ah federaal ah dimuqraadi ah iyadoo laga duulayo heshiiskii lagu gaaray shirkii Imbigaati Kenya 2004 dowladda Puntland waxay juhdi gelisay sidii dalka Soomaaliya u yeelan lahaa dowladnimo dhammaystiran oo heshiis lagu yahay iyada oo qayb libaax le ka qaadatay diyaarinta dastuurka kumeelgaarka ee federaalka ah in hay-adaha dowladda dib uga howlgalaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho kadib burburkii dowladda dhexe ee Soomaaliya 1990 taas oo dowladda Puntland gelisay naf iyo maal dowladda Puntland waxay ilaa iyo sannadkii 2012 qayb weyn oo hormuudnimo ah ka ah qaadatay geedi socodkii federaalka gaar ahaan shirarkii kala duwanaa ee Garoowa 1 Garoowa 2 iyo heshiiskii Gaalkacyo kasokow dadaalladaas ay Puntland gelisay dowlad dhiska Soomaaliya waxaa xusid mudan in markasta ay dowladda federaalka iyo Puntland ku kala aragti duwan yihiin tubta dhammaystirka qodobada hortabinta u leh dhammaystirka hannaanka federaalka waxaa nasiib darro ah in xukuumadda hadda xilka haysa ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay si bareer ah uga leexatay hannaankii federaalka dalka una meesha ka saaray dastuurkii lagu heshiiyey ee keliya u baahan dhammaystirka warmutiyeedkii shirkii madasha dowladda federaalka iyo qaar ka mid ah dowladaha xubnaha ka ah ee 26-kii May 2023 ka soo baxay magaalada Baydhabo wuxuu xambaarsanaa halis aan indhaha laga qarsan karin oo ku soo wajahan dowladnimada nugulka ah iyo midnimada Soomaaliya sidaan horey u xusnay qaab dhismeedka dowladda federaalku
ومد كردسان أود غيب سيدقان هذا الصومالي سيئو نغطو طب ديبو هشيسين سياسة داد مدحد الدولة الفدرالكا وحي الشيقين ووليبا إن دلكو يشو مدحوين أي مدحوين كوحيقين يدو مياشا لغا ساري أود دي رئيس الوزارة وحاي كلو الشيقين إن دلكو يلانا يو لبا حسب سياسة داد تاسو لغا دا هنكرو إن متلاد سياسة داد بلشد الصومالي عريري لقلنا يو مدن قدومي مدن يالي مروين دولد بنت لاني شعب كيادو وحيو تاغيهين إلى لنتا يكشقين تقد يد الصومالي مدأه نبضأه ديمقراطية كنرد سن هنان كفدرال كا دولد بنت لان وحي أركتي عدك اللي دهاي تبت الله مرايا لما يسترك هنان كفدرال كا يدلك وحي مرر بدن نلوي دي سببتا آن وقيب قلي لا ويني كل ماذا مدح الدولة الفدرال كا إيو الدولة حمنها كا إلو يقان مدشة وضطشق قرن وحان عدينا إن مدشة أيسان هين هيئات أما قولة دستورة أولوغو قويو قوانا دا مصيري كا يدلك دلك هو فدرال وحكا كوبية هاي دولة دحة وآن ويلي لغيهشين لما يستركا يدلنك شروع دا إي هيئتها فلنتا iyo dawladaha xubnaha ka ah oo mid walba leedahay deegaankeeda dadkeeda hay'ado dawli ah oo ay masuul ka tahay xaqna u leh in ay si goon-gooni ah danahooda ugala xaajoodaan dawladda federaalka kasoo in guud ahaan geedi socodka dawladdiska dalka Soomaaliya uu si joogto ah u kala kulmo caqabado siyaasadeed amni dhaqaale iyo kuwa farsamo haddana qodobada soo socda ayaa noqonaya caqabadaha ugu waaweyn ee weli Soomaaliya ka gaari laadahay isfaham buuxa waxaana halkan idin kula wadaagaya qodobadan kala ah qodobka koowaad geedi socodka dhameystirka dastuurka ku meel gaarka ah qaybsiga awoodaha dawladnimo qaybsiga khayraadka dalka iyo deeqaha caalamiga ah qaab dhismeedka garsoorka maamulka dakhliga iyo maaliyadda dalka qadiyada gobollada waqooyi ee gobollada waqooyi galbeed ee Soomaaliya Soomaaliland maqaamka caasimada diyaarinta iyo hirgelinta xeerarka hay'adaha federaalka ah hirgelinta doorasho dimuqraadi ah iyo dhismaha ciidan qaran dawladda Puntland iyadoo ka duuleysa qodobada kor ku xusan waxay mudnaan siinaysaa waxay mudnaan siisay ka qaybgalka saddex kulan ee madasha wada tashiga qaranka halkaas oo aan la wadaagnay aragtida siyaasadeed iyo midda sharci ee dawladda Puntland taas oo ku soo dhammaatay garowshiyo la'aan mudanayaal iyo marwooyin haddaba waxaan mar kale ku celinaynaa إن دولة بنتلان ديار أتحي إن آن دولة فدرالكا كلاحا جونو تبت دولة ديسكا دلك سيدو كلانا إنتا لغدا ما يسترايو هنانك دولة فدرالكا دولة بنتلان وحي كدق ميسا أودها أسينا يو قضبك بغولي أفرتري اللباد دستورك كميلغارك فدرالكا إي قضبك أفراد فقرديس اللباد دستورك بنتلان وحان آدو قدقينا إن لا إسكت إن بنتلان وحقوق ذي ذكر دو ديسة كنا صعوت شرعية الدستور لهرير مرو هشيسة أوي الله دلك لقونا دغم وح لدك أه ومدن الجه وريريو فرينت أن وح كوس عطاء دمان دتك سوماريا ملك استيجوجان سماح جعل إن يصير دب أه لو وضع فريستو ومصير كلوقة تليو مصير كدلك كما حرنا دتك مركا حلكا هيا مصير كدلك وحو كحرين هاي عدك استو وحقالا وأوضو له إن قيبك قادته سيدي الله لها دل حسلا أو دقن أو أن دبدا ما أبربرين وحان رجينا يا إن أرنتاس لو دقل هادو بنت لان وحبضان بي سوقب ستي ميل وناكسن بي مريسا اسكو درك الصومالي يسجيس كودن بي وأنو نقضى مد وحسي يادنا وأنو سنقر مد وحيالية مرارك قيبتو وحان كدقية
dad magaca dawladda ka mid ah ama shakhsiyaad kaleeto oo dana khaas leh inay ka uldiyufaan ama aysan dan ka gelin xeerarka iyo shuruucda mararka qaarkood meelaha la isugu yimaada lagu saxiixaya wixii la khaldo maanta waa khalad muddo dheer la socon doona mustaqbalka ubadkeenna iyo dalkeenna waxaan u baahannahay innagoo soo jeedna inaan si mug leh oo waafiya u xisaabtanno wixii aan gar u leenahayna aan gar u yeelanno wixii aanan gar u lahaynna aan ka gar naqsanno arrintaas waa arrin muhiim ah marxaladda dalku dhismayo oo isbeddello waaweyn ay ka socdaan oo ay ku soo kordhay isbeddelka ku yimid gobolka sool iyo ssc oo u baahan si taxadar leh in dalka looga fiirsado mustaqbalkiisa siyaasiga ah iyadoo aanan meel la saarin aayaha iyo mustaqbalka iyo meesha ay kaga jirta somalilan dhammaystirka dastuur wuxuu ku noqon doonaa caqabad aan dhammaan oo u baahan xal joogto ah marka puntland wax ma diidanee waxay rabtaa inay wax saxdo puntland waxay rabtaa aragtideeda inay si cad u dhiibato puntland waxay diyaar u tahay hay-adaheeda kala duwan ee masiiriga ka shaqeeya marxalad kasta iyo xilli kasta inay u ahaato mid u taagan sidii loo heli lahaa dowlad dhammaystiran oo ku dhisan nidaam federaal ah oo dimuqraadiya ugu dambayntii waxaan rabaa inaan halkan fariin uga diro shacabka puntland taasoo ah inay xoojiyaan midnimadooda ayna meel uga soo wada jeestaan wax kasta oo halis gelin kara amniga xasiloonida iyo kala dambaynta waa in dadka reer puntland niyadda ku hayaan inay leeyihiin cadow badan oo ka soo horjeeda horumarkooda loo midoobo sidii looga hortegi lahaa sidoo kale waxaan ugu baaqayaa beesha caalamka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka in aysan qayb ka noqon wax kasta oo dhaawici kara waxna u dhimi kara midnimada iyo wadajirka shacabka soomaaliyeed ee ku soo jiray 32 sano nugeyl bulsho iyo nuqsaan dowladeed lagana fogaado jahwareerinta jihada dalka iyo dhaawicidda loogaga bogsanayo ee u baahan dhaymo mudane guddoomiye mudaneyaal iyo marwooyin xukuumaddu waxa ay xoogga saaraysaa muddada u dhiman inay wax ka qabato amniga iyo dhammaystirka doorashooyinka waxaan idiin rajaynayaa in kalfadhigaanu noqdo mid guul laga gaaro arrimaha masiiriga ee idin hor yaalla sida shuruucda miisaaniyadda iyo howlaha kale ee idin hor yaalla waxaan si rasmi ah inooga furan kalfadhigii 53aad ee golaha wakiilada dowladda puntland waxaa kaloo nili qaybin doonaa waxqabadkii dowladda ee labada kalfadhi oo horey loo akhrin jiray iyadoo nuqul ah ayaa lala wadaagi doonaa golaha wakiilada xubnaheeda aad baad u mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh